wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa shaaciyay in markabka qodista ee Kagri Bay uu 10 Abriil imaan doono Soomaaliya si uu u bilaabo hawlgalkii ugu horeeyay ee qodis shidaal ee laga fuliyo dalka Soomaaliya. Bayraktar ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday gobolka Trabzon ee waqooyiga Turkiga isagoo xusay in maalmaha soo socda safar ku tagi doono Soomaaliya. Wuxuuna yiri markabkeena Kagri Bay wuxuu Soomaaliya imaanaya Jimcaha 10 Abriil. Markabkaas ayaan ku bilaabi doonaa hawlgalkii ugu horeeyay ee qodis shidaal badeed ah oo Soomaaliya laga sameynayo. Wuxuu intaas ku daray in haddii shidaal laga helo goobaha laga qoday ay taasi wax weyn ku biirin karto Soomaaliya, Geeska Afrika iyo sidoo kale Turkiga. Hawlgalkan cusub ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay ee qodis shidaal badeed ah oo si rasmi ah uga bilowda Soomaaliya. Wuxuuna xambaarsan yahay muhiimad dhaqaale iyo mid istiraatiijiyadeed. Wasiirka Dowladda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa Axaddii sheegay in haddii mashruucan uu guuleysto uu sare u qaadi karo rajada Soomaaliya ee kobaca dhaqaale oo ku dhisan kheyraadka dabiiciga ah. Wuxuuna yiri waa marxalad wax ka bedeli karta aragtida dhaqaale ee Soomaaliya iyo guud ahaan isbeddelka tamarta ee gobolka. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 2024 kala saxiixday heshiisyo la xiriira baarista iyo sahaminta shidaalka iyo gaaska kuwaas oo khuseeya bariga iyo badda.